السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان هو شبكة وراركة إجراء تي في وراركة عن دين سوغود بنتو نانا وحا أغوى وين مدح وينها الصومالي لان موسى بيحي عبدي وورع صوبكا صوصاري دقان قلينتا هشيسكي بد بيح مري إساقا يرريز الوزارة يتوبيا أبي أحمد مدح وينها الصومالي حسن شيخ محمود او دلك يزوزر لانا كغا قيب قليا شير ايسك ديدين دلالك روشك يشينها هدبا محوق سيا شركاسي ورارك نايات كدا وندونتان قراد كغود باشا لولبهان تي قراد جامع قراد علي او ديگنين كما دنبايسها او دري حكومة دا الصومالي لان تاسو لحري دحالة دا قبل كالصولة دولة دا فدرالك الصوماليو شعاك قادي هيرقلينتا قروم ديارة ديد او عصريا كاسو ايالان ايسو مقالة دا عاصمة داها اي مقدشو ايا مامول قبلات كهيرشب اللو ميل قبن قباها مرسينا يبحيتانكا عيدان كهول قلقا ميدوغ افريكا اي اتمسا isku soo noqod haboon mar kale halkani waa Grad TV waxaan ku xasuusinayaa hadii aad joogto xilliga salaada soo guda waajibka Alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay halka uu marayo haatan heshiiskii badda ee bishii January ay wada gaareen isaga iyo raisul wasaaraha dalka Ethiopia Abi Ahmed kaasoo xisad ka abuuray gobolka Geeska Afrika madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in Soomaaliland ay u halgamayso xaqiijinta madaxbanaanideeda iyo aqoonsigeeda sida dal kasta oo ka mid ah qaarada Afrika uu sameeyay Muuse Biixi ayaa sidaasi u sheegay wareysi gaar ah oo siyay wargeyska caanka ah ee The Economist waxaana madaxweynuhu u bayaamiyay in aanay Soomaaliland ahayn gooni u goosato sida ay ugu yeerto dawladda Soomaaliya hase ahaatee ay tahay qaran madax banaan oo dib ula soo noqday madax banaanidiisi hoggaamiyaha Soomaaliland oo ku dhex jira wareysigiisa waxa uu sheegay إن ها تن دولدي سو أي سوين ورادين أي سو أقونسي عالميا حالك أي تو بيانا أي جهدي بدان كو بحين أي سو هلتان كمارين بدين وحانا أو تلمامي إن سومالي لان دالك أي تو بيا ككيرين أي سو لباتان كيلو متر أو أي كاردiga توصل لغ عيدان كميلتاريga بدا إيادو أي تو بيانا أي نقونتون تو دالكي وغو ريي ee madax banaani siyaha Soomaaliland wargeyska ayaa wax ka weydiyay Muuse Biixi suuragalnimada in uu burburo is-afgaradkaasi maadaama ay si weyn kaga hortimid dawladda dhexe ee Soomaaliya waxaana uu sheegay in Addis Ababa ay ka go'an tahay inaanay mardhaba ka laaban doonisteeda marin ku yaalla biyaha badda halka Soomaaliland dhankeedana ay xilligani hamuun weyn u qabto aqoonsi ay ka heshay Ethiopia hoggaamiyaha Soomaaliland ayaa sida daraadeed meesha ka saaray wax kasta oo burburin kara is-afgaradkii dhex maray isaga iyo raisul wasaaraha dalka Ethiopia kaasoo ay labada dhinacba ku kala badasheen shay uu mid waliba u arkayo wax muhiim ah Muuse Biixi waxa uu xusay in Soomaaliland ay diyaar u tahay heshiiska ay la gashay Ethiopia dhankeeda inay fuliso isla markaana aysan wax caqabadihii ka soo laaban wargeyska The Economist waxa uu warbixinta uu ka qoray Soomaaliland ku tilmaamay dal gaarkiisa u taagnaa tan iyo sanadkii 1991 oo dib ula soo laabtay madax banaanidiisa isagoo geesta kale wargeysku ka xaal waramay Soomaaliland sheegayna inay leedahay ciidan maxkamado iyo hay'ado kala duwan kuwaasoo dhammaantoodba u diyaarsan sida dal caadiya oo kale
wargeyska ayaa ku daray qormadiisa qayb uu kaga hadlayo asbaabihii dhaliyay in Soomaaliland ay dib ula soo noqoto madaxbanaanideeda waxana uu tilmaamay in shacabiga Soomaaliland ay doonayaan in ay dib u saxaan hungadii kaga dhacday midowgii ay la galeen Soomaalidii uu Talyaanigu gumaysan jiray ee Koonfurta taasoo dhalisay tabashooyin badan oo aakhirkii horseeday kacdoon hubaysan oo ay kaga soo horjeesteen dowladdii Allaha u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre sida uu ku qoray warbixintiisa wargeyskani haddaba sida ka muuqata wareysiga Muuse Biixi oo dhinacyo badan taabanayay waxa uu meesha kaga saaray suuragalnimada in uu burburo ama aan la dhaqan gelin heshiiskii badda ee dhex maray horaantii sanadkani Muuse Biixi iyo Abiy Axmed kaasoo ka dhacay magaalada Addis Ababa waxaana is-afgaradkaasoo ahaa mid sharci darro ah kana hor imaanayay qaynuunka iyo xeerarka caalamka si weyn u xiisad kaga huriyay gobolka Geeska Afrika kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tilmaamtay duulaan qaawan oo Itoobiya ay ku soo qaaday madaxbanaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa xaqiiq madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Switzerland kaga qayb galaya shir ay iska diideen in ay soo xaadiraan dalalka Ruushka iyo Shiinaha kaasoo looga hadlayo xaaladda waddanka Ukraine madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Switzerland waxa uu sidoo kale kaga qayb galay shir hor u dhac ah oo la xiriira nabadda amniga caalamka iyo ganacsiga madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka ayaa ka qayb galay kulan muhiim u ahaa arrimaha nabadda amniga caalamka iyo ganacsiga kulanka waxaa ka qayb galay qubara ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya hay'adda nabadda adduunka Interpeace iyo ururka ganacsiga adduunka ee WTO madaxweynaha ayaa iftiimiyay dadaalka socdaha ee dhismaha nabadda Soomaaliya taasoo ku salaysan aragtidiisa Soomaaliya heshiisaha dunidana la heshiisa waxa uuna xusay caqabadaha gudaha iyo dibadda ee weli saameynta taban ku leh dadaaladiisa madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adkeeyay sida ay uga go'an tahay dowladda in ay xoojiso dib u heshiisiinta iyo dadaalada lagu xasilinayo deegaanada laga xoreeyay argagixisada kuwaasoo baahi weyn u qaba adeegyada aasaasiga ah iyo isdhexgalka bulshada madaxweynaha ayaa uga mahadceliyay hay'adda iyo ururada ka soo qayb galay kulankaasi hor u dhaca muhiimadda ay siinayaan xaaladda gobolka Geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya madaxweynaha ayaa la wadaagay sida dowladda federaalka ay uga go'an tahay xoojinta nabadda daris wanaagga iyo horumarka gobolka Geeska Afrika dhinaca kale dowladda Switzerland ayaa shaacisay liiska ka qaybgalayaasha shirka nabadda ee Ukraine iyadoo hoggaamiyaasha shirka ka qaybgalaya uu ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ruushka ayaa diiday in uu shirkani ka qayb galo halka dowladda Shiinuhuna ay ku sheegtay shirkani mid aan waxtar weyn lahayn maadaama aysan si siman uga qayb galeynin Ruushka iyo Ukraine wuxuuna Shiinuhu ka baaqsaday inuu wafdi u diro halka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu door biday inuu ka qayb galo olole lacag ururina oo lagu qabanayo California wuxuuna shirka u diray ku-xigeenkiisa Ukraine ayaa isku dayaysa inay shirkani ka raadiso taageero walow ay hoos u dhigeen dalalkii saameynta ku lahaa labada dhinac oo Turkiga iyo Sacuudigu ay ka mid yihiin Ruushka ayaana si adag u cambaareeyay shirkani inta ay socotay qabanqaabadiisa waxayna Switzerland la kulantay weerarro dhinaca internetka balse ma jirin wax eedayn ah oo ay u jeedisay Ruushka qubarada diblomaasiyadu waxay aaminsan yihiin in arrintani ka qaybgalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shirkani uu ka muuqdo fudayd fara badan maadaama uu aanay ahayn in Soomaaliya oo ah dal iska tabar yar haddana dib u soo kabanaya uu ku dhex milmo
حيصدها كدح تاغن قوادها ووين اي عالمكا بالسي مركا لغاها ليو عرمها النبادة اي غنع سيغا سوماليا وحي واراك تا شركا سميد ايادا مهيم وا ما داما يهد حوغ ساري سو عرمها نباد قليادا اي كوبعين تا الها دقالها وحانا شركاني قيبكا هو جوغا هي ادا نبادة دونكا يتان غنع سيغا عالمكا garaadka guud ee beelaha SSC qaatumo garaad jaamac garaad Cali ayaa uga digay Soomaaliland qorsho dagaal oo ay la damacsan tahay gobolka Sool garaadka ayaa Soomaaliland uga digay in ay soo weerarto magaalada Laascaanood oo horey uga baxday gacantooda isagoo sheegay in aysan cidna duulan ku ahayn iyaga sidaas darteedna looga leexday deegaankooda haddii kale ay SSC qaatumo garanayso sida la isku difaaco waxa uu sheegay in dhankooda aysan geed iyo guri kale duulan ku ahayn danina ugu jirin laakiin sadantooda ay ilaashanayaan ilaahayna u baneeyay awoodna ay u leeyihiin sida uu tilmaamay garaadka guud ee beesha dhulbaxante waxa uu intaa ku daray garaadku in ay Soomaaliland u sheegayaan إن أيسان إيغو دولان كسوا هين إيغونا أيس عشدان وكوان توبان وحاي قرشين أيان سيدو كلا وحاو حسين مغالادا لاس عانو داي إيغو ليهين إسلامر كان أيسان جيرين عيد أي كردعين سيدا درتيد ونا عيد كالي كقايب غلينين سيدو حدل كودغي حدل كغراد كغودي إساسي قاتمو أيا إمان أيا حلي دوان أي سومالي لان شاكتاي إن أي قرشين أيسو دولان كيدي وقوينا اي اي كو قادو مغالادا لاس عانود سي اي وقسو عليسو غعانتي دا حيلي اي حدا كاتاليسو SSC قاتمو ملتاريغا سومالي لان اي اي كو قودي اي انو مركالي لوريغ دونو قيبها او لومي اي اي قبال كسول وحونا شاقاي انو حيطا دافي دونو مغالادا لاس عانود تاسي او كردغان ان حكومة دا مصبيحي اي مدحيليت كيدو دمادي اي دولان كا كورا دين اي سو ديبعو اي دورشادا كوغاشو عيدا مادا ملتاريغا سومالي لان ايا ساند كي نغتاقيا لباكون لباتان يسادح غارهانا بشيا غوستا لومييي غانكو هاينتا انتا بادان غوبال كاسول ايا مغالا مدحدا لاس عانود كا ديب دagaal بلا سعودي oo ay dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamo si beelaysan u abaabulan ay dagaal la galeen militeriga Soomaaliland iyadoo ugu dambeyntii bishii Agoosto looga adkaaday ciidamada militeriga xilligaas oo jab xoogan loo geystay lagalana haray maxaabiis badan si kastaba ciidamada Soomaaliland iyo kuwa SSC qaatumo ayaa hadda ku sugan goobo aan aad u kala fogeyn oo ku yaala gobolkaasi iyadoo dhinacyadu ay hawada isku marinayaan hadalla culad muujinaya waa hagaag dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu socdo qorshe garoon diyaaradeed oo casri ah looga dhisay magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka mareeyaha hay'adda dowlista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa waxa uu sheegay إن وقت يدا سو سعودا مغالا دا مقدشو أي يالان دون تو غرون دياردة دو عصوب و لغه هلي كرو أديك يدا أي أبا حييهين دا مان بنو عيدا دولي ماد يدا أو كلا غوشة قدها دالك يكو عالميك أحمد معلين حسن أي شيغين لسمها غرون كا عصوب دياردها لغه هير غلين دونو علمعان كاسي أو شيغين وفضودين دونو إن لغا بحو عريري غير دباتة دا كالي حدا كيش دا عيري بورك آدن عبدالله عثماني عاصمة دا استراتيجية دا يا أودكسان دولاد دا وهو قامين يا مدحوين حسن شيخ محمود يرز الوزارة حمسة عبد بره مركي حكومة دا لدورتي مدحوينها وحو أمر كسيي إن آن لا إما نو قرشا لغو لسا يغرون عصوب أو أيالان يسو عاصمة دا ayuu yiri maareeyaha uu ka hadlayay sida uu ku yimid qorshaha garoomkaasi waxa uu intaa ku daray sahan badan oo ay sameysay hay'adda dowlista rayidka waxaanu hirgashay inaan helno dhul ku haboon garoon cusub in laga dhiso oo la yiraahdo Ceelmacaan kuna yaala dhulka siman badana saaran sidoo kale waxa uu sheegay in garoomka cusub ee la qorsheeyay dhismihiisa uu noqonayo mid baaxad weyn
si taxadar lehna loo hubiyay badqabka dhulkaasi kadib muddo ay darseen jawiga iyo badqabka garoomka ceelmacaan isla markaana ay xaqiijinayaan in halkaasi ay tahay meel ku habboon gagid diyaaradeed si kastaba garoomka dancadee magaalada muqdisho ayaa hadda ah kan kaliya ee caasimaddu ay leedahay waxaana marmarka qaar laga dareemaa ciriiri iyo dhibaatooyin kale oo meesha ka bixi doona haddii garoom cusub lagu guuleysto hirgelintiisa shabakada wararka ee Gra TV ayaa toos inoogala socotaan waxaa heer gabangaba ah maraya qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee maamulka Hirshabeelle sida lagu shaaciyay bayaan ka soo baxay kulan ka dhacay madaxtooyada maamulkaasi madaxweyne Cali Guulaawe ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula qaatay madaxa hawlgalka ku meelgaarka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS Denjire Mohamed Alamin kaasoo u kuurgalayay ciidamada ATMIS ee ka hawlgala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Denjiraha way ku helinayeen kulankaasi saraakiisha ATMIS ayaa xaqiijiyay inay meel wanaagsan marayso dhamaystirka bixitaanka ciidamada ATMIS ee maamulka Hirshabeelle Madaxa hawlgalka Midowga Afrika ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo dhawaatay waqtigii ciidamadu wareejin lahaayeen goobaha ay ku sugan yihiin ee maamulkaasi Cali Guulaawe ayaa dhankiisa sheegay in maamulkiisa uu si dhow ula socdo qorshaha ka bixitaanka ciidamada ATMIS isagoo xaqiijiyay inay diyaar u yihiin ammaanka goobaha ay ka baxayaan ciidanka Midowga Afrika dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu si dhow ula socdaa arrimaha bixitaanka ciidamada ATMIS waxaan diyaar u nahay xaqiijinta ammaanka goobaha ay faaruujin doonaan aad ayaan ugu mahadcelinaynaa kaalintooda shaqo ee ay soo qaateen ayuu sheegay madaxweynaha Hirshabeelle ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa danjiraha kaga mahadceliyay soo gaaritaankiisa magaalada Jowhar iyo kulamadaasi wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaan nabadgelyo.